qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland oo ka hadlayay kala fadhi uu yeeshay golahaasi ayaa waxay sheegeen in ay hakinayaan wada shaqayntii ay la lahaayeen golaha wakiilada Soomaaliland waa sida ay hadalkooda u dhigeen sidoo kalena waxay ka hadleen digreeto u dhawaan soo saaray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku ansixiyay xeerar kala duwan oo ka mid ahaa xeerka kufsigo oo ay sheegeen in gabi ahaanba xeerkaasi aanay ogolayn shareecada diinta Islaamku waxaa soo jeedinaya gudoomiye iyo mudanayaal xeerar badan bay wax ka bedelay xeerarkaas golaha wakiilada ku celinay waxa ka mid ah xeerkii kufsiga oo shirkutoonkuna iminka uu baraar ka faray xeerkii idaacadda laga sii daynay waa la faafiyey xeer aan dastuurka waafaqsanayna uu ahaa diinta islaamkana aan waafaqsanayn waxa kuta ka bedelkeeni iyo kaabisteeni waa la diiday anu waxaan soo jeedinayaa mudane guddoomiye iyo mudanayaal ilaa aynu golaha wakiilada xeer hoosaad yeelanno inaynaan xeer dambe ku celin xeerkii labada golo ku hooshaqayn lahaayeen inaynu soo jeedinno xeerarkan aynu golaha wakiilada ku celinayna inaan joojino haddii maxkamadda tafsiir loo dirayana iyo loo diro laakiin xeerka ay ku taallo 15 waa qaangaad ee aynu celinay ee ay ka saareen ee 18 ku qoreen diinta islaamkana uu ka horimanayaa dhaqankana uu ka horimanayaa distoorkana uu ka horimanayaa haddana waa la faafiyey waka saxdee xeerkii aan saxiyaanba soo maro iyagu waxay haystaan 3 sano ay haystaan 2 sano ay haystaan sanadlay haystaan 2 weekbay haystaan waxaan leeyahay taariikhdu way is qoraysaa xeerarkeenna aan ka jiro degdega aynu ku ansixinayno maalinta barku inu soo galay masuulna ansixinay caruurteenna akhrisanaysaa marka waxaan leeyahay aan ka fiirsanno waxaanu dalka u ansixinayno mudanayaal guddoomiye mudanayaal anigu waxaan soo jeedin lahaa dhammaan xeerarka inaga baxay koobigoodii in loo gudbiyo maxkamadda sare wixii golaha wakiiladu ansixiyeen si waafaqsan distoorka wixii ay la bablishgareeyey madaxweynooyin la geeyey si loo joojiyo loo hubiyo oo haddii distoorka jabiyaan golaha distoorka la mariyo saas soo jeedin yaraw bismillah anigu magacaygu waa Muxtaar Xaaji Maxamed Cabdiraxmaan Muxtaar Diir Qaraar kulay waxaanu waxa ku darayaa doodii maanta ee golaha ka dhex socotay fadhigii maanta oo ahaa xeerka kursiga golaha aad ugu hadlayay marka deeqto wax ka bedelka marka uu madaxweynuhu soo celiyo wakiilada maranta badan guurtii ku soo noqdaan guurtii marka iyaguna ay la qaataan ayaa loo gudbiyaa madaxweynaha marka labadii madaxweynuhu guurtii ku soo noqon ayaa toos madaxweynuhu loo gudbiyay taasuna waa arrin qaad qaad badal labada meesha jira waxa weyn golaha guurtigu wuxuu wadanka uga mas'uul yahay 3 qodob ay ka mid yihiin arrimaha nabadgelyada diinta iyo maxaa arrimaha dhaqanka marka waa xor ay xaq u lahaayeen mar walba inuu ogaadaan ugu dambeyntii waxaana lagu sameeyey faafintii rasmiga waxaana saxay madaxweynaha marka qodobka waxaanu leenahay lagu soo celiyay golaha guurtida si loo waafajiyo arrimaha diinta iyo dhaqanka iyo arrimaha nabadgelyada intaba waayo golaha guurtida iyaga xaq u lahaa dastuurkiyo wadankana arrintan ugu mas'uul xariir maxamed koosaar star tv hargeysa